magacaygu waa Abu Waliid, waxaanan nahay muwaadin Sacuudi ah. Markaas waxaan qabay xaas, labo wiilna waa lahaa. Waxaanan kula noolaa guriga aabahay. Waxaan qaban jiray shaqooyin yaryar si aan markaasi u awoodo inaan reerkayga lacag ugu keeno. Isla markaasna, shaqo fiican ayaa waxaan u dirsaday codsi. Intii aan shaqooyinka yararka qabanayay, ayaa waxaan sugayay markaas in ama la isoo aqbalo ama aan ka war helaba. Ugu dambeyn, codsigaygii shaqada waa la iga aqbalay, laakiin meesha la rabay inaan ka shaqeeyo waxay noqotay mid aad uga fog meeshii aan degnaa. Waxaanan ogaaday meeshaas inaanan cidna ka aqoon. Waxaana la tashtay xaaskayga, waxaana u sheegay in meeshaas aan ka raadin doono guri kira haddii aan awoodo inaan helo aan xaggayga soo dejinayo inta ka horreysana ee aabbahay la sii degnaadeen. Alaabtayda ayaan diyaarsaday, kadibna waan tegay. Meeshii maalintii ugu horreysay waxaan aaday wasaaradda tacliinta, waxaana markaas la ii wareejiyey iskool. Iskoolkaas, macallimiintii jooga ayaan waxaan bilownay inaan isbarano. Qof kastoo aniga arkana wuu ila yaabayay meesha aan ka imaaday fogaanteeda. Muddadii aan meeshaas joogay, waxaan kiraystay qol yar oo hotel ku taalay, kaasoo jikadeeda lahayd iyo suuligeedaba. Waxaan markaasi rajaynayay in aan qolkaas ka guuri doono, laakiin waan isilaaway oo waxa igu soo wareegtay maalmo, kadibna bilo, kadibna sanadan. Anigana meeshaas waxa igaga baxaysay kalabar lacagta aan ka helayay shaqadayda. Sanadkii labaad markuu bilowday, intii fasaxa lagu jiray waxaan go'aansaday inaan noo raadiyo guri yar aniga iyo reerkayga nagu filan. Markaas waxaan raadiyay xafiisyada guryaha kireeya, mid ayaanan helay. Waxaanan u sheegay inay ii raadiyaan guri aan saasna u weyneyn, saasna u yareen oo dhexdhexaada, lacagtiisana aan badnayn inay ii soo raadiyaan. Nambarkayga ayaana siiyey, kadibna waan ka tegay. Shuruudaha aan watay waxaa ka mid ah inuu guriga meel cillaa ku yaalo si aan meel khaasa u helo. Kadibna laba isbuuc ayaa ka soo wareegtay markii aan ka soo tagay. Markaasna maalin maalmaha kamida mid kamida ayaa isoo wacay, wuxuu naigu dhahay, Abu Waliid miya, gurigii waan ku helnay. Kadib wuxuu ii sifeeyey guriga meesha uu ku yaalo. Waan gartay meeshaasi waxay iga xigtaa iskoolka aan dhigo 2 kilomitir un. Waxaanan ku yiri sawiriga soo qaad si aan u arko, haddii aan ka helnana aniga reerkayga alaabteena waa soo qaadanayna, waana soo tageyna. Qolqol ayuu sawiriga soo qaaday. Lacagta uu ii sheegay gurigan inuu yahayna waxay ahayd lacag aad u raqiisan. Markii aan arkay sawirka aad ayaan u la yaabay. Guriga wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, ma ahayn mid yar, mana ahayn mid said weyn, laakiin lacagtaasi ma ahayn mid ku habboon. Markii aan arkay guriga iyo lacagtiisaba waxaan go'aansaday inaan u guurno. Markaasna anigii xaaskaygiiba waxaan macsalaamaynay reeraheeni, waxaana u dhaqaaqnay dhinaca aan magaalada ka shaqaynayay. Markaasna dadkii xafiiska ayaan wacay, waxaana ku yidhi guriga kaalina soo tusa. Way yimaadeen guriga, waana soo tuseen, alaabteena ayaan soo dhiganay. Gurigan wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Guriga markaan gudaha u galnay, daaradda waxaa ka soo baxay caws yarira. Waxaanan garanaysay inaan muddo badan la soo degin gurigan, laakiin isheeda waxay qabatay geed aad u weyn oo qadiimiya, kaasoo ku agyaalay dhinaca qasabada. Maalinkiina waxay noo qaatay guriga inaan alaabihii ku kala diyaarino, waqtigiina ma aanan dareemin ilaa ay gaadhay 1 saac oo habeennimo, anagoo daalana. Ugu dambeyn waa seexanay. Subaxii waxaan soo kacnay duhurkii markay ahayd, kadibna hooyadii ayaa waxay bilowday inay cunto noo kariso. Markii cunteenana waxaan bilownay inaan dib u marmano gurigii si aan u fiirsano. Habeenkii labaad ayaa nagu soo galay, markaasna ciyaalkii waan seexinay. Anigii xaaskaygana waxaan daawanaynay TV-ga ilaa 7 habeennimo. Xoogaa kadibna waxaan la yaabay inuu wiilkaygii ugu yaraa Cabdiraxmaan uu qolka ka soo baxay. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay, markaasna wuxuu igu yiri fahalka iimuu ogolaan inaan seexdo. Aniga waan cuudubilaystay, kadibna isla su-aasha ayaan weydiiyey maxaa kugu dhacay. Asagana wuxuu igu jawaabay fahalka ayaa ii diiday inaan seexdo. Markaasna hooyadii way yaabtay, waxayna tiri anaa seexinaya. Qolka ayay geysay, way seexisay, kadibna way soo laabatay. Xoogaa kadibna waxaa soo baxay wiilkayga weynaa Waliid, asagaad moodid inuu wax iska ceerinayo oo gacmaha taagtaagayo, cabsina ay ka muuqato. Jirkiisoo dhan wuu gariiray. Markaasna waxaan bilaabay inaan qur-aanku akhriyo. Uu awoodi waayey inuu hadlo. Xoogaa kadib baa ka soo wareegtay, wuxuuna bilaabay inuu hadlo. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay, wuxuu dhahay aniga horta ayaan waxaan dareemay inuu wejigayga wax kormaray. Markii indhaha kala furayna waxaan arkay wejigayga oo si toosa indhahayga indhaha ugu hayaan indho guduudan oo aad mooday inuu dab ka baxayo. Waxaan isku dayay inaan wejigayga ka ceeriyo, kadibna qolka ayaan ka soo cararay. Anigii xaaskayga oo yaaban ayaan u cudubilaysanay, kadibna qolkiisa ayaan ku celinay. Waan ag joognay ilaa ugu dambeyn ka seexday. Markaasna qolkaan ka soo baxnay oo qolkii fadhiga ayaan ku soo laabanay. Saan u fadhinay, xaaskayga waxay tiri waan daalanaa, waan seexanayaa. Waxaan ku yiri xoogaa kadib waa kaasoo doobaxayaa. 1 saac markii ay ka soo wareegtayba, isla markii waxaan damiyey TV-gii iyo nalalkiiba, waxaanan aaday qolkii hurdada, waxaana ag seexday xaaskayga.
markii ahayd 9 saac oo habeenimo waxaan ku soo kacay codka wiilkaygii yaraa Cabdiraxmaan oo qolkiisa ka ooyaya. Aniga isla markiiba waan ka soo baxay qolkii, waxaanan u dhaqaaqay dhinaca albaabka. Albaabka markii aan furo waxaan arkay xaaskayga oo fadhida qolkii fadhiga iyadoo Cabdiraxmaan hayso. Markii albaabka si fiican wada furayna oo ay aragtay anigoo meesha taagan, isla markiiba waxay igu eegtay indho naxdin leh sidii inay aragto kale ruuxaan. Isla markiiba waxay isku dartay qaylo yaa cudubilaysi. Anigii waan ka naxay, waxaanan bilaabay inaan dhaho maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay. Cunugi yaraana meesha ayuu isna ka ooyaya. Waxaan isku dayay inaan dejiyo oo u dhawaado, gadaal ayay ii tuurisay iyadoo cudubilaysanaysa oo qaylinaysa. Aniga isla markiiba waxaan bilaabay inaan weydiiyo maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, anigoo qayladeeda la yaaban. Markaasna waxay eegaysay marna aniga, marna waxay eegaysay qolka fadhiga qolka ka soo horjeeda, iyadoo wejigeeda amoodeed cabsida adduunka oo dhan in laysugu keenay. Ugu dambeyn si xoog ayaan u qabtay, waxaanan ku dhahay istaji istaji. Markaasna waxay igu tiri adiga abuwaliid miya? Markaas waxaan ku yiri haa, haddii kale yaa weeye. Markaas waxay tiri haddaa adiga abuwaliid tahay yaa weeye qofkan taagan qolka naga soo horjeeda. Aniga waan naxay markii isa ay tiri aniga hadda xaaskayga ayaan ag taaganahay, iyadana qof kale ayay qolka ka dhex aragta oo isla anigii ah. Markii aan eego meeshu waxba kuma arkayo. Kadib waxay tiri seebaad qolkeena uga soo baxday, aniga ayaa markhaati ka ahaa adigoo jikada taagan inaan kuu soo baxay. Markaas waxaan bilaabay inaan ku dhaarto inaan hadda un qolka ka soo baxay. Xaaskayga indhaheedana waxay markaasi ku jeedeen qolka iyadoo dhahaysa wakukaa, wakukaa, wuu ku arkaa hortayda ayaa taagan tahay. Ugu dambeyn waan kacay qolkii ayaan galay si aan uga raadiyo waxay arkayso, laakiin waxba kama helin. Markaasna waxaan maqlay Cabdiraxmaan oo qolkiisa ka ooyaya. Dhinaciisa ayaan aaday, waxaanan u galay Cabdiraxmaan oo sariirta ku fadhiya, kaasoo saqafka eegaya, gebigiisana gariiraya. Sidoo kalena cunugeygii kale wuxuu fadhiyay geeska qolka asagoo markaasi lugihiisa ku dhegan oo madaxiisa hoos u degan yahay, markaasna ooyaya. Labadii wiil intaas soo qabtay ayaa markaasi habsiiyey, waxaanan bilaabay inaan qur-aanku akhriyo. Markaa waxaan ku dhahay maxaa nigu dhacay, weli Cabdiraxmaan saqafka ayuu eegayay asagoo ooyaya. Markaasna abuwaliid sidoo kale isna uu ooyayay. Markaas waxaan ku dhahay maxaa nigu dhacay, haddana Cabdiraxmaan ayaa farta ku taagay saqafka, wuxuu ku hayay wakaaba halkii, wakaaba halkii. Waxaan u maleeyay ilmihii yarkaa markaas inay daawadeen filin cabsiya, kadibna ay ka baqayeen. Waxaan weydiiyey waliid waxa dhacay, kadibna wuxuu dhahay waxaan arkay wiil yara oo qolka noo dhex taagan, wiilkaa yarka oo aad u cabsi badan. Markaasna wuxuu bilaabay inuu tintayda jiido, kadibna wuxuu bilaabay inuu horteeda ku boodboodo. Markaasna Cabdiraxmaan dhinaciisa ayuu orday, tintiisa ayuu si saa'ida u jiiday saqafka ayuu kadibna ku booday. Markaasna wuu baaba'ay. Markaasi waxaan bilaabay kulligood inaan isku dayo inaan dejiyo. Markaasna waxay si saa'id ugu dhegnaayeen aniga iyo hooyadoodba, waxayna dhaheen waxaan rabnaa caawa inaan ninkani la seexanno. Waan ka yeelay joodariyaashooda ayaan usoo qaaday, kadibna qolka ayaan usoo dhignay, kadibna way seexdeen. Markii caruurtayda seexdeen, xaaskayga ayaa waxay igu tiri gurigan waxbaa ka khaldan, wax aad weyn ayaa ka khaldan, malaha jin ayaa degan. Markaas waxaan ku iri gurigan waa mid aad u qurux badan, lacag fiican ayaanan ku helnay, marka ciyaalka yarka waxaas maskaxdooda ka dhaadhicin, ilaahay u cawdo bilayso, kadibna seexo. Ugu dambeyn way seexatay. Habeenkaas wixii ka dambeeyey nabad ayaan dareemnay, laakiin maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday arrin aad u layaab badan. Habeen barkii ayaan soo kacay anigoo rab markaas inaan suuliga galo. Suuliga albaabkiisii wuu ii riixnaa oo saa'id uma xirneen. Albaabka markii uu sidaas u furan yahay waad arkaysaa qofkii meesha mara hooskiisa. Markaasi waxaan arkay xoogaa kadib aniga oo suuliga ku dhex jira qof hooskiisa meesha maray. Anigana waxaa iska dhaadhiciyey inay yihiin labadeedii wiil mid ka mid a. Kadibna waxaan u yeeray Cabdiraxmaan, cidnay lama hadlin, waliid cidnay lama hadlin. Kadibna waxaan isdhahay xaaskaagii weeye, waxaanan u bilaabay inaan magaceeda u yeero, laakiin cidnay ma jawaabin. Waxaanan u jeedaa hooskan marna dhaafaya marna kusoo labanaya. Markaasi waan naxay, waan istaagay si aan u arko markii xaajadeeda dhammaystay. Markii aan albaabka furay kaasoo u jeeday dhinaca qolka fadhiga, isla markiiba wadnaha ayaa istaag gaaray. Waxaan arkay nin aad iyo aad u madow, kaasoo lahaa indho aad u guduudan, weligeyna ma arag. Si xuf ayuu igu dhaafay, wuxuuna ku cararay dhinaca jikada. Isla markiiba waxaa aniga iga dhaadhacday inuu waxaan yahay tuug. Markaasna waxaan soo qaatay ushayda si aan u dilo. Nalka jikada wuxuu ahaa mid dansan, anigana markaasi waxaan bilaabay inaan gacantayda ku gaaro nalkii, waana shidaa anigu weli gacanta kale ku haysta ushii.
waxaan bilaabay inaan jikada ka dhex baaro, markaasna waan waayey. Cabsidi waxay iga keentay inaan ku fakaro khaanadaha jikada yaala ayuu markaas ku dhuntay. Markaas waxaan bilaabay inaan mid walba furo, waanan ka waayey. Ugu dambeyn waxaa igu soo dhacday inuu talaagada galay, sababtoo ah daaqada keliya oo ku dhex taalo jikada oo laga bixi karo waxay ahayd mid bira, lagamana bixi karo. Markii aan talaagada u dhawaaday, talaagadu waxay ahayd mid aan iska dhex arki karo, sababtoo ah talaagadu markaasi waxay ahayd mid cusub. Markii aan arsiri talaagada fur, ayaa sidii muraayadii oo kale talaagada waxaan uga dhex arkay isagoo markaasi gadaasheeda taagan. Markaas waxaan dareemay inuu wadnahayga istaagi rabo. Si degdeg ayaan ku soo jeestay, isla markiina wuu baaba'ay. Markaas ayay ahayd markii aan gartay inuu kani ahaa jin, waxaanan dareemay inaan meesha ku dhimanayo kale. Xoogaa kadib waa cudu bilaystay, markaasna waxaan u dhaqaaqay dhinaca qolkayga. Intaan qolkayga aadin, waxaa ka horeysa jaranjaro. Jaranjaradaasan waxaan arkay inay ku fadhido bisad madow, bisadaasoo ahayd midii ugu cabsida badneyd oo aan weligay arkay. Bisadii markaasi meesha way ka tagtay. Markaasna waxaan bilaabay inaan dhinaca qolka aado. Intii aan qolka albaabkiisa furin, waxaan arkay caruurteedii qolkooda oo markaas albaabku u furan yahay, sidoo kalena nalka daaran yahay. Waan naxay sababtoo ah ciyaalka qolkeena ayay hurdaan. Qolkooda ayaa furay, nalkana u shiday. Markii aan qolkooda aaday, waxaan arkay daaqadii banaanka xigtay inay furan tahay. Waxaan sirri daaqada xir. Intii aan xirayay, markii aan saa u soo jeestay, waxaan arkay xaaskayga oo albaabka taagan, taasoo si cabsi leh ii soo eegaysa. Markaas waxaan ku dhahay, intaa cudub bilaystay maxaa kugu dhacay? Ilamay halin. Si tartiib ayay u sii jeesatay, kadibna dhinaca suuliga ayay aaday, albaabkiina waa xiratay. Aniga markaasi niyadeyda waxaa ku soo dhacday inay xaaskayga iga caraysan tahay, maadaama ay waxyaabahan cabsida arkayso. Markaasi waxaan isiri, wixii cabsida aan arkay ayay arki doontaa markay suuliga gasho. Marka iska sug, qolkii fadhiga ayaan dhex istaagay aniga oo sugaya. Markaasna waxaan maqlayay biyaha oo furan, sidiinay gacmeeda dhaqanayso oo kale. Markaas waxaan sii aaday qolkeenii hurdada. Albaabku markii aan saa u furayba, waxaan arkay xaaskayga oo markaasi sariirta kor huruda. Markaasi waxaan dareemay dareen aad u xun, sida inay ruuxdayga baxayso kale, sababtoo ah waxaan gartay wixii aan arkay inuu ahaa jin, kaasoo iska dhigay xaaskayga. Markaas markiiba baabka ayaan xiray, waxaana ku fariistay sariirta anigoo markaasi bilaabay inaan quraan akhriyo. Qolka fadhiga nalkiisa wuxuu ahaa mid shidan, waxaana maqlayay sidii inay dad dhex ordayaan oo kale guriga. Anigoo cabsanaya ayaa markaasi qolkayga kasoo baxay si aan u arko markaasi shaqanta ka yeeraysa qolka. Waxba maan arag. Xoogaa kadibna anigoo cabsi ahayso ayaan waxa arkay cajuus. Cajuustaasoo aad u weyneyd, waxay bilowday inay horteyda ururto. Si ururtaysana kadibna jaranjarada ayay fooshay. Aniga isla markiiba qolka ayaan ku laabtay anigoo baqaya. Waxaan dhahayay Ilaahu, hal mar naga dhammay waqtigan si aan subaxii uga baxo. Ma aan rabin reerkayga inaan kiciyo oo ay cabsidan arkay ay arkaan. Waxaan rajaynayay hal mar un inuu habeenkan dhammaado. Waxaan maqlayay saqafka korkiisa inaa moodid in lagu ururdayo, sidoo kalena waxaan maqlayay niman isla hadlaya. Waan ogaa waxaan inuu jin yahay, waanan iska indhatirayay. Waxaan maqlayay inuu codka hadalka sii badanayo, xoogaa kadibna uu baaba'ayo, sidoo kalena orodka lagu kor ordayo saqafka uu sidaasoo kale ahaa. Anigoo ogaa inuu jin yahay ayaa waxaa niyadeeda ku soo dhacday, amay dad yihiin ama soo fiirisaa. Xoogaa kadib Ilaahay ayaan tala saartay, waanan aaday saqafka korkiisa si aan u soo fiiriyo. Markii aan xagga sare gaaray, waxaan arkay inuu albaabku markaas xiran yahay. Waan yaabay sababtoo macquul maaha inuu qof xagga kasoo gadi karo hadduu albaabka xiran yahay. Markaas iri soo laabo, waxaan maqlay albaabka agtiisa inuu markaasi qof si tartiib tartiib uga hadlayo. Aniga markaas geesinimo ayaan isku yeelay, dib ayaan ugu laabtay. Waxaan bilaabay inaan albaabkii furo si aan u fiiriyo qofka gadaashiisa ka hadlayo, laakiin cidna ma taagnayn. Waxaan bilaabay markaas inaan saqafkii ku tuuso socdo anigoo raadinaya wixii hadlayay. Markii aan waayey ayaan waxa u dhaqaaqay dhinaca daaqada. Daaqadii markaan istaagay, iftiinkii daarada way shidnayd. Markaasna waxaa iftiinka ku aadaysnaa geedkii weynaa, geedkaasoo markaasi ay taagan tahay naag cajuusadu aad u weyn. Markaasna oo agteeda taagtaagan yihiin caruur aad u tiro badan, kuwaas u eg daanyeero. Arrinta iga naxaysa waxay ahayd in islaantaas iyo caruurta kulligoodba indhahooda ay aniga si daran ii eegayaan. Markaas aniga si saa'id ayaan u naxay, ka gadaashaan u laabtay darteedna dhabarkayga ayaan ku dhacay. Markiiba waxaan bilaabay inaan cararo. Waan kasoo tagay saqafkii, waxaanan u cararay dhinaca qolkayga. Xaaskayga ayaa qolka inaan soo galiya dareentay, kadibna way naxday. Waxayna tiri, abuuliid maxaa kugu dhacay, iyadoo aragtay aniga inaan gariirayo. Aniga waxaan damcay inaan u jawaabo,
لكن وحباف كي جو كسر بحوين حقا كدب وان جواب وحن كداي وحبا ما خلدنا إسك سياحه مرك أي سياحتي وحن مركز أنا جحسوستين وباب كسولك فرنيه وحن أقول لابتي سولكي سيانو صحرا قل كيان كسول لابتي مش أيام فلسطيني جو بلاب مركزنا القرآن كأخريه وحن لا يكون معنا غي إن القرآن كأخير تسنا مركز القرآن كأنا جو أخرنيا أيام وحن قرتي سبب تأجورجاني لحق رغيس ايجو سيين صدوطة قرغاني جين اياد دقن مركاسنا حوغا كدبو حان مغلي قول كفريقة او مركاسي كشر قميسو سيدي انو قوف ديح سعودو كلا حوغا كدب نو حان مغلي قول كعرور تيدا او الباب كوذا لفريو مركاس عرور تيدا ولي قول كانيكي حاسكي غايي ولي هلتان انيو مركاسو حان بلاوين اسرهلو وحان سويتي كيسي نمميا موجسا او اسو ايكتا مسميشا دايس كفريدا إلها أيان تلا صارتي سببتا وحان مركاسو عبسي كبي حاسكي عرور تيدا كدب نو حاو دقا قدين عقولك مركي أسو كاري قولك وحان أركي مركاسي نقولك حيراني هاي وحان نيتي ذكو دعدي إنا اسمي ليسي نقولك فرنا مركي أن قدالو سي جيستوى إسلا مركي بوحان مقلي قولكي أولك فريو أنيقا ماشي أيان كو قللي وانسو جيستي أنيقا مركا بابك إيجي سوكي أنا قوفك كسو بيحتو نقولك وحان داري ما عقا هيجيني ماشي كو قللي عبسي ترتيد مركاس نوحان بلابين عود بلستو قران كأخريو أنيقا عبسي سايد أحيسو مركا أقدم بيوحان وودينا ماشي كدقاقو قولكي أيان كو لابطي الباب كو يفرو أيان سرير تو فريستي أنيقا مركاس سوكي قفكي سوهر مريدونا قولك فريقا سيدان برتا او فدي وحن مغلي مركاسي قراح كايماني طاقت قولكينا انيغو عبساني عود بلساني طاقتي ودقاقي مركاس نوحن كلي هي داهي مركان طاقتي سا او فيشيبا وحن اركيني وجهك وجه ايهر تاغنتي اسلانتي عجوزتيد ولي ايدو تنتي دعتلي كلي توح مركا كدونا ان مركاس وجهك ايدو دون ايجيرك ايدو اوكونا مركاسنا ايو اكد نسايدو عبسي بغن انيغي مركاس عبسي انتي قدرباتي ايان سيدكتغا مركاس داها طاقتي وقاتي كذلك أيان بحاني قو مركاسي كور أعوذ بلي سنية أعوذ بلي من الشطار جين قو قيلني مركي أنك كذلك بحي حوكا كتبوحا مقري حوك فير لو قد فتع الباب سيئة إن بعادي أهين تاسو إسلاماركي بكريسي عرورتي ذي حاسكي أيكو كسو فجعي هردي إسلاماركي با عرورتي ذو حيكو دقين هو يدود أيكو مركاسي بلاويني قيليان إسلاماركينا gurigeedan albaabadoodii iyo taaqadoodii waxay bilaabeen inay si xoog ah isku furaan kadibna isku xiraan caruurteedu waxay bilaabeen inay qeyliyaan haaskaygina ay qeyliso markaas waxay ugu tiri waan ku sheegay gurigan bal ayaan ku jirto oo ku bariyaan ka baxno markaas waxaan ku yiri haaskayga ama subaxii ayaan ka bixi doonaa waxaanan bilaabay inaan si saa'id quraanka u akhriyo anigoo codkooda ku akhrinayo markaasii albaabadii iyo daaqadiiba si xoog ay u sii karaameen ilmahayga oo iyo xidhan aabba ina bixi ani waxaan ku dhahay waqti yar ayaa ka haysan subaxii xoog ayaanan bilaabay quraanka inaan u soo akhriyo ugu dambeyn ilaa ay bilaabeen inay sharqanti joogsanto aniga markaasi quraanka waxaan ku sii akhrinayay cod aad u dheer ilaa aan ugu dambeyn ka daalay oo aan aamusay isla markii aan aamusay 10 daqiiqo ayaa ka soo wareegtay markaasna isla qolkii aan ku jirnay ayaa la soo garaacay caruurteedii xaaskaygiiba waxaa galay cabsi saa'ida markaas waxaan u sheegay inay soo walwalin sababtoo albaabku xiran yahay markaasna waxaa bilowday inuu geedihii banaanka ah si saa'ida u ruxmaan markaasna ilaamaheeda daaqada garaacaan ugu dambeyn waan kacay daaqada waan fiirshay cidna ma taagna waxa keliya oo meesha ruxmayna waxay ahayd geedkii weynaa oo markaasi nalka hayay si saa'ida ay u ruxmaysay markii aan intaas arkay isla markiiba waxaan bilaabay inaan quraankii cod aad u dheer ku akhriyo anigoo quraankii wada ayaan waxa arkay laamaha midkii ugu weynay inuu markaasi soo fariistay bisadii madoweyn kaas aan ku arkay markii jaranjarada markii aan arkayba quraankii waan waday oo kor ayaan u sii dheereeyey acuudu bilays iyo takbiirtan kama harin markaasna waxaan arkay isla markiiba inuu baaba'ay quraankii ma joojin aniga cod dheer ayaan ku akhrinayay xaaskaygii caruurteeda markaasi aniga ayay igu degnaayeen annagoo markaasi sidaas u fadhina ayaa ugu dambeyn waxaan maqalnay adinkii salaa subaxa annaga markaasi si saa'ida ayaan u nafisnay laakiin cabsi darteed qolka kamaana soo bixin ilaa ay qoraxdii soo baxday markiiba waxaan bilaabay inaan xaaskaygii caruurteedii markaasi aan geeyo hotel isla markii aan ku hubsaday xaaskaygii caruurta hotelkii waxaan bilaabay inaan waco ninkii iga kareeyay guriga laakiin taleefankiisu wuxuu ahaa mid aan dhacayn oo dansan markaasna waxaan aaday xafiiskii isoo siiyey nambarkiisa markii aan weydiiyey waxay nagu dhaheen ninkaan ooma shaqeeyo oo keliya wuxuu ahaa nin nasoo maray oo macaamiil raadiniyey adiga ayaana kugu wareejinay waxaan weydiiyey markaasi ninkaasi meesha uu aaday
waxay nagu dhaheen ma ogin. Markaasna waxaan bilaabay inaan u sheego inuu iga kareeyay guri, gurigaasoo markaasi jin degan yahay. Markii aan qof walba u sheegay arrinkaasi, wuxuu ahaa mid iska ka indhatiriyo, sidii inaysa arrintaasi hore u ogaayeenba. Khaladka aan sameeyey waxay ahayd inaan ninkaasi markii aan guriga ka kareysanayay inaan markaasi isa wax kontaraktiina dhex marin, oo markaasi aan hore u ogaan lahaa waxa uu gurigan ku saabsan yahay. Guriga waxaan ogaaday in markaasi qof walba oo magaaladaasi degan uu ogyahay wuxuu yahay. Inkastoo lacagteyda iga khasaartay, markaas waxaan ku faraxsanaa inaan aniga iyo xaaskayga iyo caruurteyda aan si nabada uga soo baxnay. Isla markiiba waxaan ku laabtay magaaladeyda hore anigoo si saa'ida u dayayay shaqo cusub iyo guri cusub. Si kasta igu qaadato, lacag kasta iga baxdo, ugu dambeyn waxaan awooday inaan shaqo helo, sidoo kalena aan guri yar oo nagu filan helno. Inkastoo noqotay nolosheena mid iska degan oo aan ka raysanay gurigii, haddana saasitay caruurteydu waxay noqdeen kuwo aad u dhibaatooday. Meeshii ay sheegeen in cunugii yarkaa tintooda ka jiiday, meeshaasi goobtaas tinta ka mid ah waxay noqotay mid caddaana. Markaasi waxaa marar badan isku dayay inaan markaasi daawo mideysa u mariyo, laakiin xoogaa kadib tinta caddaana ayay noqonaysay. Sheekh ayaan u geeyey, qur-aan ayaa lagu akhriyey, ciyaalkiisi saa'id ayay u dhibaatoodeen. Habeenkii riyooyin xunxun ayay arkaan oo iska qaylinayaan, tintoodana madowgeedu u soo laaban weysay. Laakiin aniga hal dhibaato ayaa i dhibaysay, midtaasoo aan ilaawi la ahay ilaa hadda. Midtaasoo ahayd markii aan arkay xaaskayga oo hortaagan, taasoo markaasna u dhaqaaqday dhinaca suuliga oo albaabka xiratay. Markii aan qolka ku laabtayna arkay inay meesha jiifto oo aysan ahayn qofkii suuliga galay. Markii hore waxaan ahaa qof aan aaminsanayn jimanka iyo waxaas, waxaan dhihi jiray waa sheekooyin un. Laakiin markii aan habeenadaasi ku noolaaday gurigaas oo aan si fiican indhahayga wax walba ku arkaaday, markaasi wixii ka dambeysay waxaan arkaaday inay waxaasi yihiin wax jira.